iyagoo xanuunka COVID-19 ama corona virus uu fara ba'an ku haya guud ahaan caalamka, ayaa waddanka Turkiga waxa uu dagaal kula jiraa ka hortagga iyo weliba xakamaynta xanuunkani, maadaama waddanka Turkiga uu ka mid yahay waddamada uu ka jira xanuunkani. Gabi ahaanba waxaa la xidhay goobaha ganacsiga ee kala duwan, goobaha waxbarashada, iyo weliba meel kasta oo shacabku isugu yimaado. Haddaba Soomaalida ayaa ka mid ah dadka ganacsiga ku leh waddankani, gaar ahaan magaalada Ankara. Maamulayaasha maqaaxiyaha Soomaalida ayaa waxa ay TV-ga Somali News ay u sheegeen in aan la fariisan karin meheradda, isla markaasina aan dhexdeeda wax lagu cuni karin, balse keliya loo ogolaaday in cuntada lagu qaato safari, qofkuna isagoo jooga gurigiisa loogu keenayo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wasiirka caafimaadka ayaa shacabka ugu baaqay in ay joogaan guryahooda si loo xakameeyo, bay dhaheen xanuunka fayraska. Waxa muhiima arrinka ah inaynu u hoggaansanno. Waxaa jira cudurrada marka ugu horeysa Ilaahay baan ka hoos galaynaa meel kastoon joogno, annaga iyo wixii qof kastoo islaamaba. Laakiin haddana waxa Ilaahay yidhi caqil wa tawakkal, yani rasuulkeenu wuxuu yidhi caqil wa tawakkal, yani micnaha dadaalku markaa la timaadina ka bacdi ilaahay tala saaro. Waxaa lagaaga baahan yahay nadaafad, waa mid ugu horeysa oo ah in weesada mar walbaba la weesaysto. Midda labaad oo arrinka ugu muhiimsan ah waxa weeye inaan meelaha laysugu imaanayo badanaa laga dhowr sanoodo aan la imaan, khaasatan dadka waaweyn. Waxaan arkaynaa hadda magaalada dhexdeeda dad waaweyn oo waayeela oo 60 kor u dhaafay inay magaalada badankooda marayaan. Waddankana waxay soo saartay awaamir ah in loo hoggaansamo dadka waaweyn inay guryahooda joogaan, ku ekaadaan ilaa wax daruuri ah oo daruuri uu ka fursan waaye maahane inuu u soo baxay isla markaana uu gurigiisa ku laabto ayaa muhiima. Haddaynu nahay dadka waddanka jooga oo degan, inaynu raacno awaamirta dadku muwaadiniinta ay qaateen, inaynu inaguna ka qayb qaadanno oo hoggaansanno waa arrin lagama maarmaan. Runtii waxaana la siiyey warbixino fara badan, shaqooyinka aan qabanay way ahaa shaqooyin badanay ka mid ahaa, laakiin hadda waxaa la mamnuucay isku tagga ama isku imaatinka dadka ayaa la mamnuucay. Oo waxaan hadda ku shaqaynaynaa baket aan ku shaqaynaynaa oo package intaan gelino oon safari ka dhigno, yani qofka ama aan u diyaarino oo saas markuu isagu istaago aan gacanta ka saarno oo wari wixiisa la dhaqaajiyo. Laakiin wax inay dad isku yimaadaan oo Soomaalida waa taqaanaa waa sheeko badan tahay, inay sheekaystaan waxaas oo dhan waa muhiim. Qofka waa in hal mitir ilaa hal mitir iyo bar, ugu yaraan hal mitir waa inaad u jirto. Waa in disinfectantkaas qofka markuu soo garana gacmahan ka dhaqnaa xataa inta aan u jiidin kooma haddii uu mar noo soo galo. Marka qaabkaasay shaqadii noqotay oo bakagekan yaa saasaa dadka loo ugu khidmayna ugu adeegna ugu kalifay inaan xidhno khaayada soomaalida ee somali soo fares. Xanuunka ka waraysaan ee waddanka Turkiga aada ugu soo batay ilaa weekend gudihiisa waxaa dhintay 30 qof. Dadka dhaawaca joogta waxay gaadhayaan ilaa 1500 oo qof. Markaa sidaa awgeed waddankan Turkiga aan ku suganahay, siduu madaxweynaha Recep Erdogan u sheegay iyo wasiirka caafimaadka, waddanka maxaa meelaha bulshada isugu timaado oo dhan in la joojiyo sida xanuunku u yaraado, dadka guryahooda dadka kontan jir ka weyn iyo guryahooda joogaan ee dadka waaweyn, waalidka oo kale iyo dadka caafimaadku yimaaday. Niyo mushkilad baa jirta Soomaali ahaan inaga Soomaalideena dhexdeena jirta. Soomaalida iyo waddankii waxay moodaa inaan xanuunka jirin, waa iyagoo maalin walba intaasoo qof la soo sheegay intaasuu ku dhacay xanuunkii. Ankarada lafta kadib markaa joogna waxaa la sheegay inaa 60 qof ku dhacay xanuunku. Markaa annagu markaa sidaa ogeed waxaan joojinay markaa maqaayadda Soomaalida, waxaan nidhi saan cudur kuusii faafin Soomaalideena xanuunku ugu dhicin. Macaamisheeda waxaa lagu u samaynaynaa takeaway kuwii meelaha fogfog jira. Waxaan u samaynaynaa waxaa u adeegayaa baabuurka u adeegaysaa u keenaysaa oo goobtooda ku keenaysaa. Magacaygu waa Salaam Ismaaciil oo ku nool waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaan rabaa halka inaan fariin ka soo jeediyo oo ku socota Soomaalida ku dhaqan waddanka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Fariintaasoo ah in nin walba
gurigooda uu ku nagaado qof weyne ahaada ama qof dhalinyarada ahaada. Sababtuna ay tahay maslaxaddiisa, maadaama cudurkan COVID-19 ama coronavirus uu si ba-an isugu goosheeyo magaalooyinka iyo wadamada inta caalamka oo dhan sidaad labada socotaan dhammaantiin. Marka waxaa arkaysaa haddii aad magaalada usoo yara baxdo oo dan yaray kaasoo gasho, in soomaalida dadkii da-da weynaa ee la rabay inay guriga u nuglaa xanuunkan ay magaalada si caadi oo normaal oo dabiici ay u dhex socdaan, marka taasna uma fiicna. Waxaa fiican inuu nin walba gurigiisa, waxaan daruuri ahayn inuusan usoo bixin. Kan ayaa waxa uu yahay suuqa Islaay, waxaana uu ka mid yahay suuqyada ugu faraha badan oo ay dadku ay ka adeegtaan, balse haatan waxaa saameeyey xarunka coronavirus oo isagu ka jira guud ahaan dunida caalamka. Waxaad arkaan suuqan uu cidda yahay, hadahay oo kale ayaa waxa uu ahaa mid ay aad dadku ay isu dhaafayaan, isla markaasna aanan helaynin meel aad barto. Suuqan ayaa waxay ka mid tahay wadooyinka sida weyn ay u isticmaalaan dadku, waxaana guud ahaanba la mamnuucay in dadku ay soo baxaan, isla markaasna ay maraan suuqyada. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.